maadeyska maalmo dhaama maanta waxa uu qayb ka yahay barnaamijka Higsiga Nolosha oo ay soo saaraan BBC Media Action lagana baahiyo laanta afka Soomaaliga ee BBC. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay dhalinyarta. Furitaanka barnaamijkan waxaa loo sameeyay hees, habsoosaarka heestaasi iyo hababkii ay soo martay ayaanu muuqaalkan kooban idinku soo gudbinaynaa. Heestan waxaa ereyada sameeyey Sidiiq Maxamed Burmad. Habdhaca luuqda heesta ama laxanka heestani waxaa sameeyey Mustafa Macalin Caydiid. Waa heeska kooban laba bey iyo laba kooras, waana isdhexgal. Iminkan waxaa u diyaar ah labadii fanaan Cabdifataax Burcaawi iyo Amran oo kala qaybaya labadii bey. Heerarka ay soo saarista heestani martay kuma koobna oo keliya heerkaasi, waxayse mar kale u gudubtay in lagu timo muusiga casriga ah, waxaana muusigaasi u sameeyey Maxamed Xaaji Xasan. See you.